kusoo dhawaada wararka Somsa 24 idin kaga hayso Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Muqdisho maanta shir waxaa ku yeeshay madaxda beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha Dani iyo Madobe oo fashilmay iyo madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay shir kale oo kasoo horjeeda kaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah haweeney muddo 10 sano ah meedka hooyadeed ku haysatay gurigeeda, waxay tahay sababta arrintaasi ay u sameynaysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allaah awood leh raali ka noqdo. Aanse ku horeynay qodobka ugu horeeya, Muqdisho maanta waxaa shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada Filla Soomaaliya ayuu shir ka dhacay, waxaana goordhow si rasmi uga furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu u yahay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka ee la filayo in sanadkan aanu ku jirno 2020-ka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahaasi. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadayaa sidii loo qaban lahaa kulankii ugu dambeeyay ee la iskugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedada dalka. Wararka laga helayo madaxtooyada ayaa dhinaca kale sheegaya in safiirada ka qaybgalaya shirkaasi uusan qayb ka ahayn danjiraha Mareykanka Donald Yamamoto. Sida ay ogaatay wakaaladda wararka ee Somsa 24, Yamamoto ayaa ugu baaqay shirkaasi arrin u gaar ah, taasi oo la sheegay inay diblomaasiyiinta Mareykanka aan loo ogoleyn inay ka baxaan xindaabka garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Ambassador Donald Yamamoto ayaa horey xarunta safaaradda ee ku taalla gudaha xarada Xalane ku qaabilay madaxda dowladda, kuwa oo dowlad goboleeda iyo musharaxiin kale. Beesha caalamka oo urkacaya wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2020-ka la filayo inay ka dhacdo, taa oo iminka muran u hareeyay. Shirkii ay dhawaan ku baaqeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa fashil kusoo dhamaaday. Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland, kaas oo la filayay 30-kii bishan January oo furmo si looga wada hadlo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Axmed Madobe iyo Dani oo qoraal wada jir ah soo saaray ayaa soo jeediyay in qabashada shirkaasi iyagoo sidoo kalena magacaabay guddigooda doorashooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta u baaqday ay tahay khilaafka weli u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda oo ka biyo diiday guddiga ay soo magacaabeen. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan inuusan maanta ka dhici karin shirkaasi. Dhinaca kale, waxaa qabashada shirkan si aada u soo dhaweeyay beesha caalamka oo iyadu waddo dadaallo ku aadan sidii xal mideysan loogu heli lahaa doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa maanta kulan ku leh madaxweynaha Soomaaliya si uu dhowr dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta. Wararka dibadda aan kaga helayna waxaa ka mid ah islaan hooyadeed oo meyd ah 10 sano guri ku haysatay, Yumi Yushano oo 48 jir ayaa sheegtay inay heshay meedka hooyadeed oo ay ku qarinaysay muddo 10 sano ah gurigeeda, kahor sababta ah ma doonin inaan ka guuro ayay tiri guriga oo ku yaalla magaalada Tokyo ee waddankaasi Japan. Warbaahinta maxalliga ayaa warisay iyada oo soo xiganaysa ilo boolis ah oo aan la magacaabin. Ma jirin wax dhaawac ah oo ka muuqda jirka hooyada meedka ah oo lagu qaboojinayay fridge sida uu sheegay booliska. Maamulka ma ogaan karin waqtiga iyo sababta ay u dhimatay haweeneydan. Midka haweeneydan ayaa la sheegay inuu soo ogaaday qof nadiifiya kadib markii Mrs. Yoshino lagu qasbay inay ka baxdo guriga sababo la xiriira inay iska bixin weyday girida guriga oo lagu yeeshay muddo aad u fog. Midka ayaa laba laabnaa si loogu ama ugu suurogasho in fridge-ka uu galo sida booliiska ay sheegeen. Yamishu waxaa jimcihii lagu qabtay hotel ku yaalla magaalada Chiba oo u dhow magaalada caasimadda ee waddankaasi Japan ee Tokyo.